هيدا الحياة الإسلامي فورديشن أو قرب كهليسة قد إذا أبارها يا قبل كتاد مريدة أيا صورة ما استرتي راشين غيبينيك ودي ديغانا دا قبل كتاد مريدة ديغنا راشين كايا وصو بحيي بقر كودن كاسي سعود عربية أيا وحاو عدد كادو لما لباكون إيا بقل قيس تاسو لغارسي يليحي يلباتن قوبودو لغونا تاكولينا يداد كايا باروهو ساميين madaxda hay'adda al-hayat foundation gudida baraha gobolka dadmadheer iyo maamulka gobolkaasi ayaa kulan si wada jir ah u yeesheen ayaa masuul sare ka socday hay'adda al-hayat islamic foundation shaaib yusuf ibrahim waxa uu ka warbixiyay raashinkaasi iyo qaababka ay u soo bixiyeen raashinkii markaa suuudigu soo bixiyay ee lagu qaybiyay gobolka dadmadheer anoo ku hadlaya markaa magaca al-hayat foundation waxaan gobolka gaarsiinay raashin markaa qiyaastiisu ay ahayd 2500 qoys oo lagu qaybiyay 26 goobood oo kamid ah markaa gobolka dadmadheer ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahdi waxa soo gabagabootay hawshii markaa raashin qaybinta waxa weeyaan gobolka annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqayna waxa weeyaan maamulka gobolka iyo gudida abaaraha ee xeer gobol oo waxa weeyaan hawshan hadii aanay suurta gelinin ay waxa weeyaan qaabka quruxda badan ay u dhacday aanay u dhacdeen waxa kale oo iyagana inuu ma hadnaqayna xarunta Malik Salman oo raashinka soo bixisay iyo hay'adda OIC oo iyaguna marka ishraafka guud iyo marka kormeerida marka lahaa oo hawshan iyaguna qayb ka ahaa ugu dambeyntii waxaan halkan ku cadeynaynaa ama ka sheegaynaa hawshaasi inay u qabsantay sidii loogu talagalay isla markaana ay gaadhay dadkii xaqa u lahaa ee loogu talagalay in marka mucaawinadani ay gaadho waxa kale oo waxa weeyaan iyadana xusid mudan gobolka maadaama uu yahay gobol ballaaran inaanay ku filnayn waxaan yareey markaa maanta la soo bixiyay wixii markaa kale waxa weeyaan dadka muxsiniinta ay soo bixinayaan iyadana baahida aan soo aragno waa mid ballaaran oo waxa weeyaan u baahan in laga hawlgalo aad iyo aad mahadsantahay gudoomiyaha gobolka dadmadheer farxaan xasan cabdi iyo gudoomiyaha gudida abaaraha ee heer gobol cabdi salaan cabdiraxmaan ayaa iyaguna u mahadceliyay boqorka waddanka sacuudiga hay'adda al-hayaad iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka gacan geysatay qaybinta raashinkan iyo nasoo gaarsiintiisaba waxaan kala u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo guud ahaanba dowladdeena Soomaaliland waxaanaanu codsanaynaa sidaa waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay'adda ay tilmaameen gobolka aad buu ballaaran yahay deegaanadiisuna aad bay iyo aad bay u kala fog yihiin runtii waxa weeyaan baahiduna aad bay u badan tahay siiba biyaha waqtigan aynu joogno biyuhu aad iyo aad bay degmooyinba biyo beelay oo imika ay ku soo beertay degmada Xajsaale oo gudida iyo waxa weeyaan hay'adduba ay ku soo arkeen iyo dhowr kun oo qof oo jooga oo bila biyo ah marka waxa weeyaan hawshaas si wanaagsan bay u dhacday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda al-hayaat iyo waxa weeyaan xubnaha ka socday labada ciisho ku hawlanaa u socodka iyo qaybinta raashinka iyagana dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marka hore waxaan mahadle ilaaha casiiska ee kariimka ee halka iskugu keenay ee wax walba inoo suurtageliyay marka labaad waxaan mahadle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo had iyo jeer u heelan oo u diyaara inuu kala qayb galo abaaraha saameeyay ummadiisa raashinkaas waxaa laga soo diray oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa xarunta Malik Salman Center iyo ururka iskaashiga islaamiga OIC oo goobjoog ka ahaa iyo al-hayaat oo wax weyn fulinta lahaa iyo gudidii abaaraha heer gobol oo kala shaqeeya arrinka aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa dhammaantiin wax weyn waxaanu ku codsanaynaa insha Allah muxsiniinta kale tabarruca ee walaalahooga gaajoonaya islaamka ee dhibta abaartu saameysay arkaya inay uga soo faa'iideystaan sida walaalahayna kale baa uga soo faa'iideeyeen maadaama gobolkana gobol ballaaran yahay waxa weeyaan wixii soo gaaraaba
maalintii hore ku wii qaatay toddobaadkii hore ku wii qaataa ka maran toddobaadkan waxaan intaa ku darsanayaa qurbajooga gobolka daadmareen iyo qolqoljooga gobolka daadmareen inay ka soo faa'iidaystaan oo dadkooga dhibto haysato ee abaartu ay ku sii laba jibaarmayso uga soo faa'iideeyaan sabad cali axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga star magaalada oodweyne